habeen wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka caalamka ee heerawayn qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah banaanbax looga soo horjeeday xabsiga loo geystay jeneraal sheego oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka oo la wareegay deegaanka Jaw ee gobolka Galgaduud oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo gaaray deegaanka Bacad iyagoo gaarsiiyay deeq daawo ah xisbiga kulmiye ee Somaliland oo doorasho ku qabsaday magaalada Burco ee maamulkaasi dadka isticmaala baraha bulshada iyo shacabka oo aragtidooda ka dhiibtay xiritaanka aaladaha qaar ee dawladda ay soo saartay dibaddana waxaad ku daawan doontaan khasaare isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay shir ka dhacay dalka Turkiga qodobadaasi kuwa kale ayaa kugu haya ay ku soo dhawaada warkii caalamka Bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal aynu ku bilaawnay banaanbax looga soo horjeedo xariga loo geystay jeneraal sheego oo ku xiran Muqdisho ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya بنامبح يوغن ايا وحا ومانتا كدع مغالا دا بلتوين ايا حرون تقبل كهيران بنامبحان وحا ديغ يي بيش وكسو جيدو جنرال شيغو او مال مكهور لغو حري مغالا دا عاصمة دا مقدشو داتكن ايا وحا اي كو قيلين ايين هذا اللو حنفة او كرن اه دولد دا فدرال كسوماليا قار كميدا داتكي بنامبح ديغ يي او لاحد لي موقال بايا هيرانوين ايا او رمي ايغو نشيغ اينا عدالت وغر رادين ايان جنرال شيغو الله قدر ايمانته انه حق سو ظاهريو ما دام جنرال شيغو سي حد غدبا لو لا دقمي جنرالكي اي بيرا جرير وين كلغ اسك فيرسانايين انه لو حد غدبو او waxaan aan laga dhigo runtii aadan og xumnahay cid alla cidii ka dambeysay arrinkaasna insha Allah kama daba hari doono maanta waxaan mudaharaadkan ka socona gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Beledweyne waxaan isugu soo baxnay mudaharaad nabad ah shacabkana inay arkaan runtii shacabka reer Hiiraan aad ayay noo taageersan yihiin hadaanu nahay beelaha jareer weyne ee runtii jeneraal sheego inta laga gooyay in la mid ah in laga gooyo cadaalad ay meesha ku hayaagna ma jirto ayagaaba dulmi ku dhisan dad dulmi ayaga ku dhisan cadaalad ma ka shaqeyn karaan mana ka shaqeynayaan sidaas daraadeed waxaan diyaar u nahay سوف نعمل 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 dhammaan maleeshii beeladadii iyo ciidamadeena wan diyaarinay waxay diyaar u yihiin ayagana meel alla meeshay joogaan inay taa muqdisho ay galaan cid alla cidii ka dambeysayna ay arintan maraan ixaabtooda ay maraan runtii ayagana waa diyaar waadna arki doonaa ka mardan soo geli doonaa do alla raali ka noqdo marka waa siday u bilaabatay wax kala araaya ma jirto reer Hiiraan way taageersan yihiin insha Allah waxaan ka hadlayaa ninkan jareer oo faaruq qabiilnimo oo shara shiidli ah sadex maray inuu arsigaas oo ninkaas oo u diri aan meeshan ka hadlayaa jareer weyni maxay diyaar u yihiin inay arintaas aa mudaharaana u soo baxna maanta leenagna ninkii danaysta hayo ninkii jareer ku soo horjeedo dagaalkii shalaadi shiidli dhex maray aa arsaneysa laakiin balan waa inaa ka shalaydi aa ka waxo muwees balan waa waxaan mudaharaadeyna
ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa al-shabaab kala wareegay deegaanka Jaw oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Halkan saaka soo gaaray kuwa deegaanka oo aad u diyaarsan ee nimanka qabaarishta ee meeshan 2 sano joogay oo iskaga baxeen oo iskaga carareen ama u jeedin baliga iyo xareedda iyo quruxda iyo dadka deegaanka oo sideed u xasiloon laga maqaxin sababtoo ah dad yar oo ku dhex jiray ahaayeen waanay ka dhex baxeen. dad barwaaqadan iyo doogan in shabaab joogan xaq uma aysan lahayn dadka xaq u lahayaa saaka soo gaaray aad uma aysan tiin dadka ay ku cabsinaayaan imankan waa laaba doonaan insha Allah ma laaba doono ilaa ceelbuur sida gudoomiyuhu u sheegay waa gaari doona iyo nawaaxiyinta ka sii haray intay dalka Soomaaliya joogan guuleysta aad u guuleysta guuleysta ciidanka gaar ahaan taliyaha ururka 72aad ee qaybta 22aad waa soo dhaweynayna guutada 15aad ciidamada dhammaan aad ay u maasan yihiin deegaankan 2 sano joogay nimankan wax badan ma aysan joogin sababtoo ah hadday wax badan joogi lahaayeen waa ku dagaalami lahaayeen ma aysan lahayn deegaankan Soomaaliya iyadoon lahayn meeshan 2 sano joogeen saakana ciidamada iska caabuma kale way walaal yar miinooyin iyo waxyaabo ay duugeena waa bixinay insha Allah ayakana waa ka dabagelayna habqankooda la sheegay hadda meeshan xifadood iyo jaag u sii socda burujeed u sii socda iyadana waa ka dabadeg doona hadda guuleysta guuleysta Soomaaliya ha guuleysato Soomaaliya ha guuleysato ha israacdo dadka deegaanka ay ugu cagajuguleeyaan nimankan waa laabanaysa oo difaaca ka maqan soo galeen dadka uga maqan cabsidooda ha soo galeen waa u jeedin garab istaagga ciidamada laga rabaa dadka deegaanka waa mahadsantihiin ma jirto dad shabaab la diriraya iyo shabaabka wax u dhexeeya ma jiri doonaan Soomaaliya dhana maanta la dirirsan hal la istaago yaashi saakay markan soo galnay waa ay u holi waayeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqiiqatan aad ula tacaamulaya waayahan dambe waxaan rabnaa inaan uga mahadcelino Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo nagu guuleeyay halgankii marka labaad waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dawladda Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dawlad goboleedka Galmudug oo hoggaaminaya madaxweyne Axmed Cabdikaariye oo howlgalka qayb ka ahay waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ka agadhow waxaan rabnaa inaan u sheegno in saakay ciidamadii walaalahooda ay gacanta ku hayaan si buuxdana gacanta ugu hayaan cadow waa la sii baxsan doonaa ilaa godka ay galaan waa la geli doonaa marnaba iyo qalbiga u sheegin in ay mar labaad dib u soo laabtaan deegaanka imaadaan waxaa meeshan jooga wiilal u dhaartay qarankooda Soomaaliyeed dadkooda dalkooda intaba inay ka xoreeyaan cadowga diyaar u ah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaan iyo in la egna waa ay maaragtay in nagarab taagan yihiin horena waa u sii socod doonaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu ciidamada dawladda iyo kuwa macawisada isgarabsanaya 4-8 saac oo nagu soo aaday inaan ka qudbayn doono degmada Ceelbuur insha Allah Soomaaliya Soomaaliya shabaabkeen cududiisa wiiqnow horta inaad caqiidada ka tihiin xilliya eber maanta ay caddaatee away xoro lacayntii aad cilaamiseen iyo jannadii cudoonayd sawtaad ka cararteen intaa kadib waxaan leeyahay dalkani nin xoreeyo oo xinjiro qub ayuu rabaa ha yeeshee xaasidkiiyo ninkii fule lagu xantow xamaamada qaado orod xaniyay taagantay dalkani nin uxayto oo u soo xarbiyuu rabaa ha yeeshee xayn heliyo ninkii tabac xoolo iyo xiliyo maal doonayow cillaad xurtaysantee xagaaga nasaan ku yidhi dalkani nin waxeeriyo samaantana xoojiyo hadhow la xusuu rabaa haddaan la xisaabi jirin xumaato ciddii wadiyo midkii qarax meel ku xira haddeer waa lays xayiray waxaa dhacay xaalad kale haddaan la xisaabin jirin xumaato ciddii wadiyo midkii qarax meel ku xira haddeer waa lays xayiray waxaa dhacay xaalad kale raggii xididaystay ee xafiisyada joogi jiray xashka hadda loogu tagay xarkay ee waldhuujiyaan ayaa waqti xaadirkan si xawriya loo furfuray raggii xarakada la baxay hadduu xidigoodii dhacay xanuunkuna waa u bilow wixii xulufiya basaas wixii xulufiya basaas xisbiya mooryaan shabaab xaluulad ku soo galee markaan xasil doonaysiri xasarad ila daba socdana xogtooda rag baa fashilay xuuraankooda la helay rag xoogaystoon 5 sano xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa gaaray deegaanka Bacaad oo magaalada Beledweyne hoostaga xildhibaanada kale ah maxamed buraale iyo maxamed cabdiqaadir oo ka tirsan golaha shacabka ayaa deeq daawo ah gaarsiiyay isbitaal laga dhisay deegaankaasi waxaana ay la hadleen shacabka deegaankaas iyagoo sidoo kale baaq u diray wasaaradaha dawladda inay ka qayb qaataan horumarka deegaankaas horumarinta isbitaalka iyo goobaha waxbarasho ee dadka shacabka isku tashaday ay hirgeliyeen runtii waxaan aad horta ugu amaanayaa faan aad ugu amaanayaa mar labaad mar saddexaad ugu amaanayaa sida wanaagsan ay u dadaaleen ee u dhisteen iskuullo waxbarasho goobo caafimaad runtii horta waan ku amaanayaa maanta cidna gacan kuma hayso isbitaalkooda waxbarashadiina hore usoo sheego cidna gacanta kuma hayso
degmadan waxa hoos imaada tuulooyin badan hoos imaado sida ay sheegeen oo magacyadooda ay sheegeen baanigana waa aqaanay oo dhowr jeer hadda koor waa imaaday waxyaalaha ugu diyaar kubadana maanta arko waxaa ka mid ah shuban biyoodka bilowday ilaa 9 qof aa taala 9 caruur ah aa taala oo shuban biyood ugu horeyn waxaan rabaa inaan wasaaradda caafimaadka la hadlo wasaaradda caafimaadka ay cid kasta ay qusayso adaha dawliga ah adaha aan dawliga ahayn ka shaqeeya gobolka in halkaan ay imaadaan waa ogtiin dalkii musuqa ka jira Soomaaliya oo waxyaalaha ugu daran waa musuqa musuqin hadda waa la dagaalamay dowladan dagaal ay kula jirtaa wixii lacag ah laakiin wixii wareejiyay meeshan waa meel weyn oo dad badan haddana waxaa laga yaabaa wixii ay xaq u lahayd in laga leexiyo oo meel kan aan u qalmin lacagta lagu dhameeyo anigu waxaan xildhibaan ku ahay waa intaas inaan ka kontrolo oon ogaado xuquuqda ay leeyihiin iyo waxay u baahan yihiin iyo lacagaha lagu baxsho gobolkan ama wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ama wasaaradda waxbarashada Soomaaliya haddana ay ka aradan yihiin wax oo macquul maaha insha allah wasaaradda caafimaadka wasaaradda waxbarashadana waa u tagi doonaa ilaa hadduu yiraahdo intaan hadda badweyne joogana hay-adaha NGOska ee gobolka ka shaqeeya waxbarashada caafimaadka shaqeeyna u tagi doonaa in si degdeg ah isbitaalkan wax looga qabto iyo isbitaalkan wax looga qabto runtii muhiimadda isbitaalkan waaye dadku caafimaadka waa waxyaalaha ugu daran in lagu dadaalo dabcan waa bushkareen doonaa ilaa hadduu yiraahdo waxaana rabaa baaqigaas inay aad loo tixgeliyo oo laga soo jawaabo maadaama dadkan dhan aan matalaadoodii aanahay waxaan xoojin doonaa xildhibaanka saaxiibka ila socdo waxaan rabnaa marka dadku maadaama iyagu ay dadaaleen intaan ay soo gaarsiiyeen wixii aniga hadda xildhibaan ahaan karaamkaygan insha allah waa ka geysan doonaa mar walbana xaaladiina waa la socon doonaa ilaa hadduu yiraahdo wixii aniga la ii doortay oo aan xaq u leeyahay oo inaan soo xisaabtamo oon dadkan iyo waxay xaquuq ku leeyihiin dowladnimada maadaama aysan 30 sano meeshan joogay dowladnimo soo gaarin hadda oo maamulo la sameeyayne aynan soo gaarin meeshan wax gooni ah runtii aadan ugu xumahay laakiin ma dhici doonto mar labaad iyo mar dambe ma dhici doonto insha allah garabkiina ahay isbitaalkan waxaan rajaynayaa imaanshaha dambe imaan doona soo saan ka bedelan xisbiga kulmiye ee Soomaaliland ayaa maanta doorasho ku qabsaday magaalada Burco ee maamulkaasi Soomaaliland Iqra Cabdullaahi Cismaan ayaa ka warramaysa waxa magaalada Burco maalintii labaad ka socda shirweynaha xisbiga talada haye ee maamulka Soomaaliland ee kulmiye waxaana shirkan lagu dooranayaa gudoonka xisbiga iyo sidoo kale musharax madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ku matalaya xisbiga shirkan ayaa lagu wadaa in maanta la soo gabagabeeyay ayaa waxaa lagu doortay gudoonka xisbiga iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ku matalaya doorashada la filayo inay dhawaan ka dhacdo maamulkaasi madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhaweyd loo doortay inuu noqdo musharaxa xilka madaxweynaha ku matalaya xisbiga kulmiye halka ku xigeenkiisa isna matalaya loo doortay Maxamuud Xasan Sacad Saajin sidoo kale gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa loo doortay Maxamed Kaahin Axmed oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliland waxaana ku xigeenkiisa loo magacaabay Cabdicasiis Soomaale doorashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha haatan talada haye ee Muuse Biixi Cabdi بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما تعرفوا هل كان هذا بدن كبيره إلى الحوشي أير ما تنفقه إلى دورشال إبا فروح أيا ليسو كعيي قدومي يمور راعين ملاو حسين مدح وينها كان استقال الضادي ورن العاشقات كي waafu khayr dowre waxa la isoo kaliye halkan inaan golaha dhexe ee kulmiyeysteeda hor keeno maanta muddo dheer ka bacdi inaan dib ku soo celiyo xilki gudoomiyaha kulmiye ee aad horey ugu igmateen oo ay maanta ay ila tahay inay ku habboon tahay muddada yar ee xil ahaan marka loo eego sharciyada ka hadhay inaan ka soo hormariyo oo aan ku soo celiyo golaha dhexe in hoggaanka dhigi cusub ugu shubo oo gudoomiye cusub loo doorto sidaas darteed waxaan golaha u sheegayaa inaan ka dhigay xilka gudoomiyaha oo ugu yaalo golaha dhexe ee kulmiye waan ku mahadnaqayaa dardeer baan soo hayay
dowrka baska waday oo magaciisa lagu soo koobay AT ayaa waxa la sheegay in uu xakameyn kari waayay baska oo xawaare sare uu ku waday wuxuu baska ka baxay wadada koor inta uusan ku dhicin meel haadana warbaahinta maxalliga ah ee dalkaas ayaa waxa ay shaacisay in qasaare kala duwan uu ka dhashay warka caalamka daawadayaal waaginta intaan ku kulmi doono warkan kiis xaga sidaas iyo amaanalla.